barxadii degmada Doolow waxaan ka hadlayaa caqabad barxadda ka jirto cabashooyin aan qabno ayaan rabaa inaan ka hadlo cabashada koowaad xamaaliga degmada Doolow gudoomiyaha xamaaliga degmada Doolow ahay waxaan ka shaqaysanaa barxaddan kiishkii oo maxaan ku yiraahday briiska ahaa waxaan ku qaadnaa kintaalkii 25 riyaal oo lacagta Ethiopia oo u dhiganta 15 senti wax ka yiraahdii u dhiganta aad iyo aad ayay lacagtaas noogu yartahay maxaan ku yiraahay baahidaanada ma dabooli karto dad meesha oo maxaan ku yiraahay ku rafaadsan baan nahay cid ilaahay ma ogi cid noo maqan oo maxaan ku yiraahday aan leenahay maanta waxbay in qabanaysaa oo hadda aan meel ku ognahayna ma jirto waxaan ka codsanaynaa dowladdaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed in aqaabka hadda aan ku shaqeyno nidaamka systemka aan wax ku wadno systemna anfaca ama aan ku sii shaqeyn karna ma ah waxaan u baahanahay in nidaamkan wax laga bedelo kiish kintaal briisa oo 100 kiilo 15 riyaal oo u dhiganta 15 senti waana anfici weyday dowladda waxaan ku codsanaynaa in ay qaabkan wax ka bedesho magacaygu waa Suubana Jamaal Cabdaadan Siyaad waxaanahay xamaalada ka xamaalata meeshan oo amaane ka shaqeysta baabuurta xamarka imaata ku dejiya meeshan una gudbiya ilaa dowlad Ethiopia waxaa kaloo sameynaa baabuurta ka imaata dowlad Ethiopia ayako ama bordham waxyaabo kale wado ilaa aan u dirno ilaa xamar waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed in aan meelna ay nasiiso shaqadan shaqo ka bedelan si aan wax u qabsano. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 gees. Airtime xidig 204 gees. Reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.